السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي وعن عبد الساق علي إن شاء الله بإذن الله الكريم أماتن سودة ولا لذا أنت كحران يوتيوب جنال كيغا وحان عاوب فيديو غنام كليب كان ندن كله وداك دونا قاب كلا سمي كونسبت جوال فريموغا هدي كونسبت روغود أكب حين وحاوة صبيركا اللوغو تلقر يرسيت مثلولوجي غا جابتر توغا ضدك قارن حق قران جابتر وان وحون كاسا عيد دونا إن أكسو كوبشت كونسبت جود أكوس أحسن نسيج كان وطن أو تكتب سكان أنت بدل الوحصة أقاطع أما صباري بلس كاجا لما أنت نسوي هذا أسيق فصيح وحد صفي عن أفهم دون تان إن فيديو أنا مكلب كان قاب كلاص صبير على صبير كم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله بإذن الله الكريم أصحاب تذا ملالدة وحروينا إذا الله بدأ وعوضة قاب كلاص مايا conceptual framework een hadii concept guuda ka bixin waxa waa conceptual framework sabir yar oo adig idv lagu muujinayo qaabka een qaabka isku xiriiraan sidoo kale wuxuu aad iyo aad u sahlayaa concept guud ay wuxuu ka bixinayaa dhamaan een objective-yada qaabka isku xiriiraan waxa soo idil ay wuxuu ku sameynayaa een waa sabir lagu soo koobayo marka waxa rajaynayaa insha Allah inaad fahmi doontiin ee qaabka loo sawiro ama loo sameeyo waxaan lagu sameeyaa een een wadka marka insha Allah hadda waan idin la wadaaga waxa rajaynayaa inaan wada fahmi doono dhamaanteena een marka koras waxa tagaa insert een marka insert togo kadib waxa xigta tagaa shapes meesha ku qoran tahay kadib marka ka tago waxa soo qaadanaya intaan mid ka arba ka dooran kara mid kamid ka soo qaadanaya een kadib waxa ku sameeynaa sawirka ayaa ku bilaabaya hadda qaab kale isku xiraayo marka sadaa saarto qurxin kartaa oo sameysan kartid marka insha Allah hadaba idin la wadaaga design ka shapes kale waxaan ana ka sameeyay inta badan waa wada fahansan tihiin waxaan rajaynayaa insha Allah inuu video si fiican u qabanayo IP gaaga iyo DV gaaga korkan waxaa ku qoranayna independent variable independent variable سؤالي تخلص نيو رومان وحرجيني إن شاء الله نفهم وسين هذا نحق صو قامنا اللي بين الدباري بالكيجا IV جيجا صو قاب سنة إنتو حي إنت بين الدباري بالكيجا هذا نحاسمين عيا إن إنت حبيين خنا عيا هذا مركو حق دو قاب حيتها مركز أوبجكتيف كأدي إنت بين الدباري بالكا وحكو عيوان كأوات قانا هذا كان إنتو حق دجنا يا أني صار هانا روينا إنت صو إن investment investment ya kadiga muhiimad bis een qofal objective kisa doog shana isku xirki qaab kana fahantiin la rawaani waxaan rajaynayaa insha Allah inaan fahmi doono tan waxa soo sar design kiya kuna qanaaya shay bis kiya kuna qana waxa soo qaadanaya sal sawirka saxmal حالك سينا يا إنسان كان أنتوا إلى إيجي هاي هذا كل راك لقى هذا ديبنت فاريبل كي أنا سدح بوك كوين هاي ديبن إنفستمنت هيومن كابيتال sidoo kale investment iyo marka taa hadana meesha la noqono wax soo qaadanaya sawirka isla sidii leeyo een
انتن و اي بي جيج سدحات مين دي بنت فاري بالكيك سدحات ليبر اما حالي برايئة مرك سدح دان حبو سوا سدح اوبجكتيف سامين كله ام سامين ايسو ان دي بي جيج دي بي جيج نو حوا اقنومي قروس مركو حرجينا ان شاء الله ناس في عن وفهمي دونا سيدو كلوا مولتيبل waxaa aan dhamaan waxyaaba sameynayo kuwa fac waaye ma ahan waxyaaba measurementi oo qa ama variables kuwada jin waa dhamaantooda sameyn same ugu yeelanayaan intan waa ivgeega haddana intu waxa ku sameysanaya dvgeega ayaa meeshaan ku qornaya dhexdan sidii meesha ayaan tagaya haddana iconskeega la kun qanaya waxaa soo qaadanaya shaybiska markaa tago sidii dhaxdana keensanaa saa iskugu xiraaya rabaa bisnimadina aragtiin sawirka oo aad iyo aad u fudud yahay qof walba waxa rajaynayaa inuu fahmi doono aan try gareey doontiin soo idin kugu sahlanaado dependent variable keygan waxa ay ah meesha taga amaanta ninka bedelaya kalarka awaaj ugu dhigoya waxa ku qoraya dependent variable key waxa ay ah economic growth Economic growth, polycardic, two alif, times new roman. وحيوانا كدوقو انو حدو حي ايه فورمولو انكا سيسحلو استعمال دون انقام دونان انتن وحاي ايه دي بي جيغا dependent variable and dependent variable كده بحسمينها بحيث هاي هالمرة حارة إنها كلمة marka samarka inta marina dan waxa sameysanayna waxay tahay meeshii aku naqana shapeskeega aku naqana kadib waxa soo qaadanaya waxa line arrow ku qoran meeshaan aku adsana waxa kana si direct ah u toosina hadana sidoo kale hadan meeshii isla meeshii aku naqana shapeskeega soo kala soo qaadana marka xarajeena inuu ku fahmo siin qaabka u sameeyo haddana sidii aan u naqana sidoo kale waa soo qaadanaa sawada waxa dareemaa insha allah waxa aan rajaynayaa inaad ku fahmi doontiin qaabka ugu sameynayo ama ugu soo dabaqooyo marka waa ka sad conceptual framework aan si qurux badan ayaa soo muujinay marka waxa rajaynayaa insha allah inaad si fiican u fahanteen أنا كبوغ الدوتين بإذن الله الكريم دي في واقع ساد كنصب جال فريم وغن وحا نوصوك وهمر كالر كا وحا اسكا كيسينا وحا روا هالمر كالر دين اسكا كادان ديزاين هذا انسرتي waxaa rawaa kalrada inta iska kaadaanay blue oo hadda soo blue key uu yaacmalno ugu noqdo marka insha allah kulli waxa ka soo dhigi doona blue soo oo si qurux badan ugu soo baxo kalarka kalriska meesha ka doornay waa arkay siin dhamaan way sahlanaanayaan waad bas si loo isticmaal dhamaanteen waan qana qof waad ba hadoo yaqaan intaana wax ku sameysan kara meelakna aad aan u xarjeen insha allah ina fahmo siin oo ay qabanayso
marka hadda waa kaas conceptual framework ana sidan qurux badan ku sawirna ma shaa to haddana waa kaas waxa soo sawirna conceptual framework geeno dhameystiran saanu sahlan yahay fudayd waa easy waa waa samayn kartaa marka waxa laga yaa marka aragta sawirkani wax weyn kula noqdo qaabka loo sawiray waxaas inuu agtaada ka weynaa aad iyo aad u sahlan yahay waa kaas qaabka loo sawiray haddaa rabta saana ku dhaafan kartaa haddaa rabta colors ku darsan kartaa marka samaynaysid colors kana formatkaas aad tagay marka tagtid inta hadaa tago colors oo waxa u samaysan karaa shapeskana tagaa color mujada waa kas hada garee ka dhigay hadaarad color ina ku muujiso color ka hada qurux zaid ku yahay maasha Allah ku soo baxay dhamaan waa ka dhigan kartaa wada garee color ka rabta oo dooran kartaa hadaarsas caadiga ugu tagi kartaa marka insha Allah sidoo markaas adigu ku qurux badan ay sii kirtid oo sameysan kartaa oo sameysan kartaa iyo dooqaaga muhiimadu waxay tahay inaad isku xirka aad sameysid hadaa qurux badan ay sii kirtid aad la ku quruxsantay laakiin saana u fuuda marka insha Allah biidni Allah al-Karim xarajeenia inaad ku faa'iidi doontaan aad la sameysan doontaan conceptual framework geena oo guud oo dhameystiran ayaa ay sabirnay ta conceptual framework geena oo dhameystiran ama asoo guud marka waxa rajeynaya insha Allah inaad ku fahmi doono conceptual framework ganasaan ayaa loo sabiraa waa sabir aad iyo aad u sahlan haddana wuxuu soo koobay waxa taa objectives kaaga wax walba markaas title kaaga oo la kala jibiyay dv gaaga iv gaaga waxaas halahan yarta waxa ku noqonaysa ama intaan ciwaankaaga wax dhan ag sheekeynaysa bilow ilaa min dhamaad sidoo kale wuxuu kaloo noqonayaa waxay tahay research questions kaaga saddexdan ayay noqonayaan si isku sameynaya afartan lay noqonayaan sidoo kale research objectives kaaga afartan lay ayay noqonayaan waxaagu idil ayaa intan ku soo koobaysaa sabirkan waa marka sabir aad iyo aad muhiim u ah sidoo kale waa ku jira guideline ka inta badan jaamacadooyinka oo dhan iyo qof walba ugu jira badanaan marka insha Allah ka faa'iideysa wanaagsan aad idin rajeynaa insha Allah asxaabe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ka faa'iideysa wanaagsan